waxamalnimada shalayta gelinkii dambe ee ilaa iyo xalayta ka socday magaalada Nairobi isu soo baxyo iyo munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. waxaana munaasabadii ugu ballaarnayd ee shalayta gelinkii dambe ka dhacday fagaaraha hore ee dugsiga New Eastleigh Primary School, munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen kumanaan muslimiin ah oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkani Kenya. munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo habeeyey ayaa waxay socotay muddo saacado ah, waxaana ka qayb qaatay noocyada kala duwan ee gaadiidka sida fardaha iyo geela oo ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka muslimiinta. waxaana dadweynaha isugu soo baxay socdaal dheer oo lugu ay ku soo mareen qaybo ka mid ah xaafadda ay Soomaalidu degtay ee Eastleigh. waxaana qabanqaabada munaasabaddan kaalin la xaalay ka geystay culimaawdiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca, ururada dhalinyarada ee SYAO iyo Suufi, iyo safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya. waxaana bulshadii halkaasi isugu timid hadallo kala duwan u soo jeediyey qaar ka mid a culimaawdiinka waaweyn ee dalkani Kenya. intii ay socotay munaasabaddan ayaa sidoo kale waxaa goobta laga qaaday saliga nabigeena suuban iyo qasiidooyin kala duwan oo lagu ammaanayo. munaasabaddan xuska dhalashada nabigeena suuban ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay culimaawdiin kala duwan oo kasoo jeeda qoomiyadaha kale ee dalkani Kenya ku nool. dhanka kale waxaa iyana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca oo ay ka mid ahaayeen afhayeenka ururka Cabdirasaaq Awliyo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca. صغيرة أرضي دحدو ده على كتورة في النار وصي الله ندافي مسجد إلهي أيام غير كأرواح بجوية إمام كتوكتي إمام كبيلي الله ندافي مس أرحل الآن تأكون صغيرة أيه ده هاي صافك ودوبة أكيد ودي وإسلام كله يا الله ندافي اسم مشيك تين تان أرك إنه سلا دوغا أمريكا أرتا أذكر الله يا جانب كينا على درتيسة ما يجي الله ندافي أرحل munaasabaddan ixtifaalka dhalashada nabigeena suuban ee lagu qabtay dalkani Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa waxay noqonaysaa tii ugu ballaadhnayd ee noocedan oo kale ah ee lagu qabto dalkani Kenya. waxaana kasoo qayb galay sanadkan kumanaan muslimiin ah oo kasoo kala jeeda qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkani Kenya. Cabdiraxmaan Soomaali, Royal TV, Nairobi, Kenya.